madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar Mustafa Cagtar ayaa si adag uga hadlay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Mustafa waxa uu sheegay in dagaalka labada qowmiyadood ee soo laablaabtay ha yeeshee ay ka qaadan doonaan go'aan adag oo lagu hakinayo colaadda sii baahaysa. Mustafa waxa uu sheegay in isaga qorshihiisu yahay dhowrista dhaqanka iyo diinta iyo weliba wax kasta oo nabadgelyada ka soo horjeeda, wuxuuna cod dheer ku sheegay inuu gacan bira ku qaban doono cid kasta oo Soomaali ah, isla markaasina loo arko inay hurinayaan colaadaha Oromada iyo Soomaalida. Mustafa waxa uu carab dhabay inuu ka shaqayn doono midaynta Soomaalida degan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo la ixtiraamayo qowmiyadda Oromada ee deriska la'ah. Mustafa waxa uu si gaar ah u sheegay inaysan ogolaan doonin marnaba in la dagaalamo, balse dadka dhaliilaya maamulkiisa uu ogolaanayo inay keenaan aragti ka duwan siyaasadiisa. Waxaan doonaynaa in halkii lagu dagaalami lahaa laga noqdo kuwa horseeda nabadda, waxaana aqbali doonaa in maamulka iyaga la dhaliilo. Sidaasi waxa yidhi madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale, dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid waqti badan soo socday, waxaana dhowr jeer lagu guuldareystay in xal waara loo helo dagaalka soo noqnoqonaya ee labada qowmiyadood. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda kaalin weyn ka qaadanaysa xal u helidda colaadaha u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee wadadega dalka Itoobiya. Aadan Cidiid, Kalsoon TV, magaalada Hargeysa.